markaan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hala boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaar baa ku hanaye haka soo min dhageystee dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan warana abdullah waxaan maqli jiray niman dheelistiri hayn dheelmeen habeenki yanu danka ku rarin langinka furudoon aygiinka horneey dheegi jiraaniina waranigu waxaan maqli jiray ninki reer u dhaanshe dad ku dhowrayeene dhexda awrki kaaga lumay warbisho anaa waxaan maqli jiray dhowr barka muuqda dhaal loo nageeya warana waxaan maqli jiray manaca ayay ratiga feerihiyo dhinacu weynaaday dambalaha inaad saaratiyo dhoomihiyo yeyga waa dhiman adduunyay haddaad kaga dhammaan weydo inaad xeel ku dhiidaaliso dhagarta mooyaane xoog inaad la dhesho waa dhagaxta toonyay hadhibena naftaada dhaqaaley hadhoweysan aashaqa yaa dheegi jiraaniiba haddii uu ku dhabcaalo qofku kaala dhexeeya dheelisiiye jacaylka rajadiina dhantaalo xiisihiisiiyo dhaayda marna kaa dhargin waayo dharaartii alla keenana dhaxantiisa hungoog iyo dhibku sii kordhayaan ballanaan la dhabaynin lana dhaafi karo inuu hadba laysugu dhaarto la dhaalaadhi ciddeediiyo dhalanteedkiiyo beenta dhirta soo tira koob dhulka eebba ku beeraa malaha dhaami lahayd ma dhammaado waqtigaad soo dhowaysatay dheeraa dheeraa muddad wii warwaaqlowana waxaan maqli jiray dhimbishaad ku gubataan abid loo dhowaanine caku dhirifka nagu diray qarankii dhisnaa jiray qarankii dhisnaan jiray aniguba bislow dhase iyo dhammiijaya dhilqaya dhuudhi iyo boodo kamara wixii uu galee cuna dhacaankiisa dhaqaaluhu ninkay ku yaryihiin kama dhammaadane aan maqli wareedahay war ma haysaane shirkii maamul goboleedyada iyo madaxda dowladdu maantuu furmay war miyaa laisla meeraysanaya teendhadii eleka nagaday war madaxweyne farmaajo miyuu ka qayb galay ma maamul goboleedyado ka mid yahay war shirka warkiisa haddaan idin siiyo madaxweynayaashii gobollada matali jiray iyo minister roblo isu madalsanaa jiray sida muuqanaysoon markhaatiga ka wada nahay iyagoon mid keliyuhu ka maqnayn dhammaantood muqdishoay ku idil yihiin maanta waxay ka shirayaan doorashadii mas-uulkiyo inta looga dhigay madax maamulkeeda loo diray halka ay maraysiyo meesha ay ku sugan tahay shacabkuna ma moogo middi middi ku taagiyo muran iyo isjiidjiid muruq laysu sheegtiyo awood laysmuquuniyo milatari siyaasadda lagu milay isbarannaye maqaawiirta shiraya xal ma keeni doonaan mase waa danleeyo tooday meel marsanayaan war waan bislow muraadkiiyo ujeeddada madaxdeenna shiraya haddaan malaa awaaloo mowqifkayga ku cabbiro anaan mudan ma dhaafsana sare sida ay maamul goboleedyadu u soo xuleen ayaa lagu ogaaday sida doorashada golaha shacabka u dhici doonto ti la qaadan karana maaha marka hadday sidaa ku sii socoto golaha shacabkuna nin iyo malxiiskiisoo noqonaya warta nalaalin dhacdoo ka yaabay maamul goboleedyadu sida ay waxyeeleen wuxuu yidhi anigu xil idinkama rabo iyo xildhibaan toone runtaan idiin sheegi karaa sidaad wax u wadaanu si fiican maahan si xigta maahan si kayrla maahan si sharafla maahan si dadnima maahan si soomaalinima maahan si alla ka cabsiya maahan war tallaabaan ka qaadayaa miyuu yidhi war madaxweyne farmaajo madaxdii hore kama duwanaa ma ku daray jenaraalku si maaytan iska dhibni ma taasaada weli la ereeyey ashuunkii biriishianaw eratiisa tilmaan eh aryaanaha war ma haysiina muggin la arka maamul goboleedyadu sida ay waxyeeleen dadaan loo malayhayna isku mowqif naqday ma madaxweyne farmaajo iyo cabdiraxmaan cabdishakuura meel ku wada casheeyey waaryaa waardiyeynayey war siyaasadii waa mucjisee labadaa ma midayso ma isku mowqif noqdeen aryaanaha waxba laydiin ma sheegi karo wixii laydiin sheegi lahayaad idinka sii sheegtiine midowgu masharixiinta waa tay ayaan dhoweed xaasho soo saaray inay dhaheen odayaasha dhaqanka looga dambeeyey ergada madaxweyne farmaajana isagoo si dadban guddigi doorashada u isticmaalaya waa kuwii dhaheen awoodda soo xulidda ergada odayaashaa leh ilma gareenna mugi la tashkiiliya kadib arrintaasay qabaanaa la yidhi iyakuna laakiin ilmalan waxay taagan yihiinaa la yidhi waxaanaan ununku soo xulin oo naan iska fiirin maslaxa keeni maynay yidhiheen war bunjub mowqifkooda maxad yahay kolley bunjub badbaado qaran waa ka baxeen war madaxweyne farmaajo miyaa bunjub bedelayoo badbaado qaran ku biiray warna miyow maysiin warsadeey la'anna hadii danganisiyanta madawiine farmaajo imuu aar
baradka shirjo jasiir ka dhayay masfila Soomaali waray war ma haysan waxa la yiri ragta maxaa kala geeyay waad ogeydeen Saciidan markuu Muqdisho iimaanayo sidii loo soo dhaweey jiray laakiin maanta afar toqof oo soo dhaweeyay war ciidankii tirada badnaa iyo dadkii faylka dheer gali jiray xaqay qabteen war waaq la umadii geelan heesa gooriye ka meereysaas adoo madawiine in sharaxna la kaari war wixii aad iyo dagaal oo madaxweyne farmaajo ku hayay ma kursiga aan rabay banay ku dhamaatay aqyar gabariyad fadaas malan dirsada waa dheega jari war ninkasta dan gaar uu dadaalayay dan guud la isku ma haynin ragu loolan weeyo li taayo diricuna isma siyo libinte qorada ma waxaad leedihiin midowga musharaxiinta iyo daniye axmed madobe waxay isu sheegi jireen been iyo qiyaan ay ahaayeen war iyaga ismooday isku mowqif ma hayne madaxweyne farmaajo kursiga habanaayo kaliya ay kamidaysnaayeen ismoog aqalkii bay asleysa ismoog yadeegi jari aryaanaha muwaadan horu maqlina qiyaana les ku soo qabto la qari hayay xaqanda qiyaana les ku soo qabto la qari hayay xaqanda war war ma haysiina gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi maanta waraaqal uu soo saaray marka lamiyo shacabka u daawooday wal ma sawir kale ay u gaaday buu yiri dastuurkan leska ku tumada wala dhaaf oo eray war gudoomiyaha Cabdi Xaashi maanta warqadiisa wuxuu ku bilaabay Ra'iisul Wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedada dalka ee maanta Muqdisho shirka uga furmayo waxaan ugu baaqaynaa in siiniyad wanaag iyo Soomaalinimo ku jirto ay noola galaan xal u helida khilaafka ka taagan maamulka iyo madaxbanaanida doorashada xildhibaanada ka soo jeeda gobolada Waqooyi war arrinka inta garanaysan uu dhaafay qodobka koowaad Cabdi Xaashi wuxuu yiri waa in la dhisaa guddoon reer Waqooyi oo maamula doorashada aqalka sare qodobka labaad wuxuu yiri in si cadaalad loo xaliyo khilaafka labada garab ee gudiga Soomaaliland qodobka saddexaadna wuxuu yiri in hab raacyada la sameeyo lagu tixgeliyo duruufaha gaarka ah ee xildhibaanada ka soo jeeda gobolada Waqooyi mudnaantoodana la siiyo odayaasha dhaqanka ee kamida 153 oday qodobka afraad wuxuu yiri goobta doorashadu ka dhacayso waa inay noqotaa goob ammaan ah wararta Cabdi Xaashi talo oday waa bixiya lagamana yeele kama daalo miya war waxa la yiri war waa yeel hadii la yeeli lahaa waraab arima cuneen war waxa kale la yiri siyaasiin isqabad iyo khilaaf kama dhamaadaan qalqal galiya shacabkii sharci naga qabire iyo qofal iyo xarkana male qodobada dastuurkuna ma qabtaan in xog leh waxa jabiya kii qoray war war ma haysiina sheekh xasan daahira weys oo live soo galay wuxuu yiri hafad wooday musharaxaan hamiyo yiri daliban baan u hanbaliyeynayaa buu yiri war sheekh xasan daahir wuxuu helan yahay aan dalka diinta ku xukumee kursiga halay banleeyo marka nin walaalkiisa oo mareykanka wax ku soo barto dimuqraadiyada aan dalka ku maamulayaa lehina way soo sharaxay talo isagana sheekhu muxuu ku tilmaami doonaa war war ma haysiina xasan daahir wuxuu ka hadlay waraaqii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka soo kala baxay wuxuuna yiri waraaqda madaxweynaha wax sharci ah u cuskaday ma jirin waxayna u muuqatay tijaabo laakiin ra'iisul wasaaraha waxaad u qabtaa inuu fahmay muraadka laga leeyahay war war ma haysiina madaxweynaha farmaajo maalin hore waa ka yiri astaamaha waalida waxa kamid ah qarad aad gashay inaad ku celcelido natiijo wanaagsanna aad ka sugto hadda halay tiyo runa ayaa dawladda iyo doktor xabiib ka dhacday horta TV-ga dawladda ayuu qaladkii horeeyay ka dhacay waxay soo qoreen in doktor Cabdiraxmaan Cali Cawaad doktor xabiib uu yahay wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo ma bayl ku qabsaday waa sagxadda uu joognaa miya xilki looga qaaday sagxadda daaweey miya la dhacay waraadaha moogo hurdee Soomaaliya waa mashruuc siduu u lahaa miya xilki doktor xabiib looga meershi warwarka iga dhaxgelinina qaladkii TV-ga ka baxay doktor xabiib runbo uu qaatay isla markiina wuxuu yiri caawa waa habeen farxadeed oo xaqii feeraha ka dilaacay wuxuuna sii raaciyey hawsha ama shaqada ugu horeysa aan qabanayo waa horumarinta daryeelka caafimaadka anigoo kaashanayo madaxweynahayga farmaajo iyo ra'iisul wasaarahayga qiimaha badan xilka la ii magacaabayna waxaan ballan qaadayaa uu yiri inaan si daacad ah u guto war caafimaadkan xoogga saaraya marka doktor xabiib leeyahay wasiirka maaliyadda loo magacaabay caafimaad waxa ugu jira war khabiir aydani hayso dad qandhaysan la nool wasiirkii kharashaadka nimankii ku qamaajay ayaga qalad kaale war 10 October doktor xabiib baa la dooranaya miya la yiri war kala maanayaan ugu xariidan kula talinaya
laftirkii naba u baahan dr xabeeb orda u taga wasaaradda maaliyadda miyuu laga shaqaleysiinaya war madaxweyne cali guudlaawe balad weyn ma tagay ama geesimaana wadooyinka loo xirxiray la yiri war ma jira raaxud baa soo laweeyay war wasiirkii hore wax barashada goobaha baro waxa uu yiri imtixaanka lagu xilinaa ma yiri natiijada imtixaanka butland ma aqoonsin miyuu yiri boo wadani ma ogyahay waara dhulka laga leeyay shabeelle ma yiri soomaali wax barashada gobolka gada ugu fiican miyuu yiri war xilibaana shabaab baarlamaanka lagu dhixarkay miyuu yiri war wadaalintiina balad weyne waa la iman karaa ayuu yiri raisul wasaaraha waraaq buu diray war adigu surwaalka cisho cid kale waxa uu sheeginay baraha tibaha naga soo habay warka waxiro ka waxiro warnamee war mahaydana gudoomiyaha kogeenka baarlamaanka muuday war kursigeega fahad uma ogolay buu yiri musharrax madaxweynaan ahay miyuu yiri qabiyo qoraalka waa naga saaraya miyuu yiri dastuurkii la xadamiyay uu yiri war warkii inkuu dhaarafateena muuday wali aray soomaali madaxweyne farmaajo lanku fayle mehelaasa hay hay weliga hay miyuu yiri war ma haysiine ayaantan wadaadaha soomaaliland ka hadlaya iyo dowladda xirxiraysa labaduba ilama qumana calaamado aan soo marnaana ka muuqda marka waxaan isleeyahay baroorta orgeya ka weyn warwar ma haysiine fanaankii gaarana la dhihi jiray hadda ka hor nabasuudu tiri shabaab waaye beledkiisu marayaa la yidhi ma shaqaa loo diray war ma astaanta qarankii isxigaan war kursigii qiyaamaa dhacaya waa la xaliyaa la yidhi inta gabadh xishootiya wiil xariira kugu maqan hadda way ka badatay aakhiray xaggee baad naga xigtaa baan maqli jiray aryanaha samiday cabdullana waxa uu yidhi qabyaalaad yaa qaaraannima wax loogu qaybshay qooratuur qabyaalaad yaa qaaraannima wax loogu qaybshay qooratuur markii run la sheega waa la sheega maanaad qorag ii baxay qaadan kartaa aryaa war qabyaaladda joojiya sharciga uu hoggaansamay